wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka sanaag ayaa kooxo gurmad caafimaad ah oo ku qalabaysan daawooyin kala duwan u kala dirtay deegaanada abaartu haleeshay ee gobolka sanaag si ay u daaweeyaan xoolaha deegaankaasi waxaana kooxan gurmadka caafimaad oo ka koobnaa shan kooxood goobtii lagu kala dirayay oo ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka sanaag ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkaasi ismaaciil saalax cabdi iyo xubno ka tirsan wasaaraddiisa xanaanada xoolaha ee gobolka sanaag annaga oo ah shan tiim oo ka yimid xarunta Hargeysa taas oo ay tahay gurmadkii xoolaha daaweynta iyo ka warqabka iyo dhexmarista ee xagga wasaaradda xanaanada xoolaha ugu talagashay halkaas oo uu suurageliyay in shan gaari oo daawooyinkiisa oo gobolka meel walba gaara oo wasiirku u soo qorsheeyay isaganuna ku ammaanaynaa uguna hambalyeynaynaa mahadnaqana Ilaahaba iska leh taas sidaa weeye marka waxa kale oo aan halka idin sheegay inaan saaka u kala baxayno hareeraha u kala tagayno waxaan uga dambeynaa inaan kooda daaranayna kuwa kale annagu 700 oo kilometir baanu Hargeysa u jirnaa sidaasaanu maalin uga dambeynay darada khatarta ee faafa aan ku qornay oo aan ka jirin xoolahan ay gaajo iyo cudur labada ayaa cudurka haya waa baarasayd ayuu badan yahay oo indoo iyo ecto labadaba ka kooban iyo gaajo intaas xoolaha haya cudur kale oo xoolaha iminka haya laga soo sheegay ma jirto dhimashadooda iyo abaartu waxay u geysteen wax la qiyaasi karo iyadoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo dadaal dheer u galay sidii xoolaha mar wax loo gaarsiin lahaa waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaynaa isaguna ninka u guntaday agaasimaha waaxda caafimaadka Dr. Axmed Haybe Saleeban intaa ka bacdi maanta anigu fursadeen anigu uga faa'iideysanaya dhakhaatiirta dadka uga shaqeynaysa halkan waxa weeyaan maanta xaaladdu xaaladii hore way ka duwan tahay waa xaalad emergency ah waxa weeyaan xaalad emergency ah marka lagu jiro waa in naf la badbaadiyo ama xoolo ama dad waxa weeyaan yeynaan ku koobnaanin xoolihii oo kaliya hooyada jilicsan aabaha jilicsan ilmaha yar ee macluulaya intaba inaynu gurmano Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Sir Telefishinka Caalamiga Star magaalada Cirgabo.